ururka saxufiyiinta somalilan ee solja ayaa maanta magaalada burco si rasmiya uga dahfuray tobabar ay ka qaybgeli doonaan in ka badan 30 saxufiya oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka togdheer tobabarkani ururka solja uu furay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka togdheer ayaa ku saabsanaa xuquuqda hadalka iyo xoriyatulqowlka waxaana tobabarkaasi ugu horrayntiiba ka warbixiyey liiban cabdi xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka saxufiyiinta somalilan ee solja waxaana ka mid a hadalladiisii sida tan kulankan aan ku lafaguranno xoriyadda saxaafadda iyo xoriyatulqowlka waxaan marka koowaad mahadcelinayaa dhammaan saxufiyiinta gobolka togdheer runtii sida quruxda badan hablayeennamaba ay u soo ajibteen uguna soo qayb gasheen tobabarkan tobabarkan kulankan waxa uu daaran yahay ama tobabarkan waxa uu daaran yahay sidii looga wada hadli lahaa ama saxufiyiinta loogu training garayn lahaa xoriyadda saxaafadu waxay tahay iyo xoriyatulqowlku waxa uu yahay iyo freedom laftirkeeda xoriyadda laftirkeedu waxay tahay iyo limitationka u baahan tahay in badan waxaynu ka warqabnaa in dadkeennu kelmadda xoriyad ay si qaldan fahmeen qaar ka mid a wariyaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka togdheer ee ka qaybgalay tobabarkaasi ayaa u mahadnaqay ururka solja una soo jeediyay inay sii labanlaabaan tobabarada noocan oo kale ah inaa tobabarkan ay solja waddo waxaanuna rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysanno kana dhallinyaro fara badan baa isugu timid dhallinyaradaa faraha badan qaar hore u galay tobabarro iyo kuwa aan gelinba way leeyihiin markaa ka faa'iidaysi wanaagsan baanu rajaynaynaa soolshana inay ka sii waddo hawlaheeda halkaa kasii kordhisa ayaanu rajaynaynaa xoriyadda hadalka ee saxufiga oo ku saabsan saxufiga inuu si xora u hadli karo isagoo qofna dhaawacayn qofna waxyeelayn waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaan noqono kuwii ka faa'iidaysta casharkaas labada cisho soconaya waan uga mahad celinaynaa ururka saxafiyiinta somalilan ee soolja guud ahaan heer qaran iyo mas-uulka gobolkaba tobabarka iyo tobabarada caynkan oo kaleeta runtii ay ku garab istaagaan warbaahinta burco sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda waan ku faraxsannahay inaan aqoontayda ku kobcinno dad expert oo khibrad buuxda runtii u leh xirfaddan warbaahintuna inay door ka qaataan arrimaha runtii aad baan ugu faraxsannahay waan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashana waxaan kula dardaarmayaa insha allahu tacaala in cilmiga maanta halkan aanu isku weydaarsan doono oo runtii maskaxaheena ka imanayay iyo maskaxda macalinka intaba inaanu si weyn uga faa'iidaysano waan ku faraxsannahay inaan maanta halkan aynu ku qaadano tobabar ku saabsan tobabarada ay badanaa ku kordhinayso kobcinta ama ku kobcinayso aqoonta iyo tayada warbaahinta waana markii shanaad baan odhan karaa intaan anigu garanayo amaan xusuusto ay soolja halkan ku qabato tababar ay gobolka togdheer ku qabato anagu soolja waxaan ka mid ahayn wariyaashii aan taageeri jirin ama ku kacsanaa sababta ugu weynna waxay ahayd magaca saxaafaddana way sidatay wax taya ah ama ay lahaydna may jiri jirin maxamuud cabdi jaamac xuuto guddoomiyaha iminka oon saaxiibka nahay intii uu xilka qabtay ayay tababaradu u bilaabmeen gobollada dalka oo dhan sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan farin uga diro wariyayaasha tababarka iyo aqoon kororsigu ma aha wax cid lagu khasbaya ama aan cid jecelnahay inaynu maaragtay la barine waxa weeyaan tababarka ciddii doontaabaha inoo qabato muslin iyo gaal ciddii doonaysa aqoon nagu kordhinaysa intaa waynu ka kororsanayna jaamacadahaba gaala wax inoogu dhigtade aqoonta waynu ka faa'iidaysanay inaynu ka saarno inaynaan siyaasadaynin inaynaan qabyaaladaynin inaynaan kooxaysi ku samaynin systemka wax lagu tababaranayo ama aqoonta loogu dadaalayo anugu waxaan jecelahay oo aan mar walba ku dhiirigelinayaa dhallinyarada da-da yaree faa'iidaysanaysa ee tababarada noocana gelaysa wa maxamed ibraahim british tv-ga qaranka somalilan burco